maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeel ku tagay shirkadda hilibka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Roode Cabdi Xasan. Shirkadda hilibka Somali Meat oo sanadihii ugu dambeeyay ka shaqeynayay magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Ugu horreyn waxa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Somali Meat oo ka warbixinaya shaqada shirkaddani. Waxaan ku faraxsanahay anagu ka shirkadeena Somali Meat oo runtii khidmad iyo adeeg fara badan bulshada Soomaaliyeed u haysa in maanta madaxdii dalka ayna soo booqato oo waxaan dalka iyo dadka u hayna ay arkaan aad baan ugu faraxsanahay. Warshadaan wax yar ka bixiyo warbixin. Warshadaan waa warshad diyaarisa hilibka la isticmaali karo hal sano ama hilibka diyaarisa la isticmaali karo 15 days oo loo yaqaano waa hilibka freshka ah. Labadana waxay u dhoofisaa dalalka dibadda sida Khaliijka Carabta dhammaantiis waan geynaa. Waxaa warshadan ka shaqeeya oo ka howlgala dad ka fara badan 500 ama 600 qofood oo qoysas ee gacanta ku haysa. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamed Cadaab ayaa dhankiis ugu mahadceliyay shaqadan ay wadaan shirkadani. Gudoomiyaha gobolka maanta wuxuu saaray indhihiisa uuna arkay shaqada meesha ka socota. Aad iyo aad una ugu farxay runtii shirkadan shirkad macno la waaye. Dadkii ka shaqeeyay dhabar adeeg muddo dheereed ilaa 95 ilaa asaasay noo sheegeen intaas usoo sabraayana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in booqashada lagu soo celceliyo si dhowna ay xiriir u yeeshaan shirkadan iyo maaragtay maamulka cusub ee gobolka Banaadir haddii ilaahay yiraahdo. ugu dambeyntii afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifatax Cumar Xalaan ayaa ugu mahad celiyay shirkadan isagoona ka dhawaajiyay inay qabatay shaqo looga baahnaa inay qabato dowladdu. Waxaan rabnaa si gaar ugu mahad celiyo shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Somali Meat. Maanta waxayna tuseen waxa aad iyo aad qaali u ah hilibkii oo markii neefkii oo nool iyo ilaa uu ka tago meesha lagu qaboojinayo ayaga laftoodu qaybna lo'dii lagu qalayo ee qaab elektaroniga loo qalayo si nadaafadii iyo wanaagii ku jirto loo sameynayo shaqaalihii dhamma ay yihiin. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin kambaniga Somali Meat gobolka uu idin garab taagan yahay. Waxaan u taagannahay inaan idin taageerno, waxaan u taagannahay inaan kusoo noqnoqonno oo aan dhahno aad heshaan dhiirigelin gaar aad heshaan gudoomiyaha gobolku uu ballan qaaday marka halkaa hawsha ka sii wada guul iyo gobonimo aan idin rajaynaynaa. Shirkadda hilibka ayaa sanadihii ugu dambeeyay dardar xoogan ku waday ka shaqeynta dalka Soomaaliya iyadoona xoolaha la qalo loo dhoofiyo dalalka dariska ah. Roode Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.